wararka naga soo gaaray Puntland ayaa sheegay in ciidamada amaanka ee dowlad goboleedka Puntland howlgalo ay ka sameeyeen gobolka ay ku soo qabteen shan nin oo ku eedaysnaa in ay dileen Allah uu naxariistay ganacsade Axmed Tahliil Haaji Aadan kaasi oo la sheegay in lagu dilay xaafadda Israac ee magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug taliyaha qaybta booliska ee gobolka Mudug ee Puntland gaashaan sare Cabdixakiin Maxamuud Yuusuf iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faisal Sheekh Cali ayaa ka warbixiyay sida loo soo qabtay ragan ku san dilka marxuum Axmed Tahliil Haaji Aadan igoona sheegay in ay mari doonaan waxa ay mudan yihiin rooda xasan taakile goobjoog tv muqdisho shirkadda abuurka siisad dadka badi wax beerto beeraha tabcanayo aan idin ballaarshe waxaan idin ku baaqa abuur baahsana waan talab bixin ya dheeraad dawal loo bogaayo buufinaysa xaya qalab buuxa oruna barbarkaad ka eegtana ku caqabaysa weliga waa shirkad kulansatay khubaro aqoon iyo waayarnimo u leh horumarinta iyo tayeynta abuurada dalka uu leeyahay sida masagada oo dhowr nuuc ah galleyda digirta looska gabbaldayaha sisinta iyo waanbaha kafsoom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda siisad ay soo saarto waxaan u noqday nooca masagada ugu fiican xagga waad kaysiga cimilada iyo cudurada ku dhici kara masagada wuxuu ka sareeyaa wax dhalka 300 kiiba marka la barbardhigo abuurada kale ee suuqyada yaalla shirkadda abuurka ee siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha ka ilaalinta iyo maaraynta cudurada aafiya dalagyada kala duwan ee beeraha dalagyada ku habboon cimilada xilliga jira iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha iyadoo ay la kaashanayso shaybaarkeeda gaarka ah shirkadda waxay wada shaqayn dawla leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhul beerashada ku habboon ee soomaaliya xarumaheeda ugu waaweyn waa baydhabo kismaayo jowhar iyo muqdisho xarunta dhexe waxay ku taallaa waddada maxamuud xarbi degmada boondheere ee magaalada muqdisho soomaaliya xarunta warshadana waa waddada buula jamaaco magaalada baydhabo gobolka bay dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashada ku qoran